hoggaanka siyaasadda iyo wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka ayaa ololahan horseed ka ah, waxaana la doonayaa in ciidamada lagu wacyigeliyo asluubta islaamka, muhiimadda askariga, iyo wanaajinta la dhaqanka ee bulshada. Taliyaha hoggaanka wacyigelinta iyo siyaasadda ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in arintan ay sahlayso in la hagaajiyo dhaqanka wanaagsan ee ciidanka xoogga dalka si ay u wanaagsanaadaan wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada. Ololahan wacyigelinta ayaa kusoo aadaya xilli 12-ka bishan Afriil ee aan ku jirno, ciidanka militariga uu u dabaaldegayo sanad guurihii 18-aad ee kasoo wareegay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka dalkaasi Soomaaliya. Haddii aan intaasi aan kaga imano amba qaybtaasi, waxaa igu dambeysay qaybtii ugu horreysay wargeysada iyo waxyaabihii ugu dambeeyay qoreen oo si ballaaran inoogala qayb qaatay ee wariyey Khadir Gidaaye. Aad iyo aad ayaad umaadsantahay wariyey. Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtaasi, waxaan u gudadhacaynaa qaybtii kale ee qormada, qaybtaasi oo ay noo soo diyaariso gabadh ka tirsan ee barnaamijka War iyo Waano oo ah Rooda Daahir oo Alaaba inoo soo diyaarisa amaba mar walba inoo keento qormooyin iyaku ku xog waramaya amaba nooga faa'iideynaya haddii noqoto dhinaca khudaarta, khayraadka badda, iyo waxyaabihii kale ee la halmaala. Iyada oo aan kula soo soconay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay in ay waxyaabo aada u fara badan oo iyaku ka waramaya faa'iidada ay xambaarsan yihiin khudaartu, aada kula socoteen barnaamijkeenan ee War iyo Waano. Waxa ay maantana inoo soo diyaarisay qormo kale oo iyadu ka xog waramaysa khudaarta, faa'iidada ay leeyihiin haddii ay noqoto xag caafimaad iyo xag fitaminba. Kusoo dhawo barnaamijka War iyo Waano. Maxay tahay qormadaad maanta noo haysa? Naasiro, waan kusii soconaynaa xubintii gaabneyd ee ka faa'iideysiga nimcooyinka eebe. Waxaan maanta soo qaadanaynaa geedka qorofalka iyo faa'iidada waxtarka uu bulshada u xambaarsan yahay qormadii aan ka diyaarinay daawasha aqoon. Waxaan maanta ka hadlaynaa geedka qorofalka. Qorofalku wuxuu ka mid yahay geedaha ugu tayada badan leh, waana geed dhaqameed oo ay Soomaalidu u isticmaasho daawo. Qorofalku wuxuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u wanaagsan, wuxuuna u fiican yahay daaweynta cudurro badan oo maanta halis ku ah nolosha dad badan. Haddaba, waa maxay waxtarka caafimaad uu inoo xambaarsan yahay geedkani? Ugu horreyn, geedkan qorofalku wuxuu daawo u yahay caloosha oo kala dagaalama dhibaatooyinka la soo darsa sida dibirada, mataga, iyo shubanka. Wuxuuna u roon yahay la dagaalanka cudurrada ku dhaca maskaxda. Geedkan ayaa ah mid tayadiisu aad u sarreyso, waxaana laga daweeyaa xanuunada ku dhaca maqaarka ama jirka adoo isticmaalaya saliidda laga sameeyo. Waxaa kaloo dawo u yahay ilkaha oo lagu nadiifiyaa. Sidoo kale, isku darka qorofalka iyo malabka ayaa isaguna faa'iido u gaar ah xambaarsan. Labada oo la isku daray waxay hoos u dhigaan miisaanka ayadoo tirtiraysa baruurta iyo daalka joogtada ah. Guud ahaanba, geedkan qorofalka ayaa ah mid tayadiisu aad u wanaagsan tahay, ahna geed dhaqameed soo jireen ah oo dadkeenni hore isku daweyn jireen. Haddaba, waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano waxtarka uu inoo xambaarsan yahay. Waxaan maanta ka hadlaynaa geedka qorofalka ee aan kasoo diyaarinay amaba ay Rooda Daahir nooga soo diyaarisay ee qorofalka hayrada. Waa saa sheegtay Naasiro, geedkan ayaa geed soo jireen muddo badan, sanado badan dunida looga isticmaalayay dawo ahaan. Geedkan faa'iidooyin badan ayuu xambaarsan yahay, keligii uu faa'iido gaar ma xambaarsanay Naasiro. Geedkan waxaa lagu darsadaa malabka, malabkan oo asagu marka lagu darsado xambaarsan tayo iyo waxtar caafimaad asaga gaar ahaan u leh. Haddaba, Naasiro, wuxuu faa'iido u leeyahay marka malabka lagu darsado ee lagu walaaqo malabka iyo qorofalka oo la daqiijiyey? Waxay nadiifisaa caloosha dhammaan, qashinka ku jiro dhan dibadda ayuu soo dhigaa. Sidoo kale, wuxuu faa'iido u leeyahay maqaarka oo lagu qurxiya ambase lagu nadiifiya. Sidoo kale, Naasiro, wuxuu baabi'iyaa finanka iyo taashka wejiga kasoo baxa dadka. Waxaa kaloo faa'iido dheeraad uu leeyahay qorofalku, wuxuu u fiican yahay xubnaha. Waxaa kaloo lagu daweeyaa
in dhammaan xanuunka faalidka faa'iidada aadka u ballaadhan ayuu leeyahay dalka uu ka baxo qorafalku ayaa ah jasiiradda Sri Lanka faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ayuu leeyahay waxtar ballaadhan noo soo gudbinayaa waxa muhiima wixii tayale faa'iido leh waxtar noole inaan isku waanino aanbasi isku baraaluujino haddaba qorafalkan ayaa daawade waxtar caafimaad inoole muhiimana inaan ka faa'iidaysano waa hagaag qaybtaasi ayaa ugu dambeysay run ahaantii aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha badan nagu soo diyaarisay haddii intaasi waxa igu dambeysay barnaamijkeenii war iyo waano tan iyo intaan dib u kulmi doono maalinta berri waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan allah.